dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in ciidamada Itoobiya gabi ahaan dalka laga saarayo dhamaadka sanadkan 2024ka Abiy Ahmed oo ku calaacalaya Mareykanka iyo reer galbeedka si ciidamadiisa ay u sii joogaan Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay Mareykanka oo go'aan culus ka qaatay siyaasadka Puntland iyo dowladda dhexe ku aadan howlgal laga fuliyay dhanka iyo buraleyda Galmadow qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan culus oo ka dhan ah joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka xilli ay u muuqato in go'aankii ugu adkaa abid uu noqonayo tallaabada madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay qaadayaan si looga jawaabo isku dayga Itoobiyaanka ay ku doonayaan baddeena Soomaaliyeed looguna ciqaabo qaladkaas ay ka galeen dalkeena ayay mar kale madaxda qaranka Soomaaliyeed waxa ay qaadayaan tallaabo culus oo karana Abiy iyo xabashidiisa taas oo gabi ahaan looga saarayo dhulka Soomaaliyeed ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga dalkeena ayaa isugu jira laba qaybood kuwa magacaad miiska howlgala oo jooga dalka iyo kuwa si sharci darro ah xuduudda uga soo tallaabay soona galay dhulka Soomaaliyeed haddaba maxay tahay go'aanka dowladda goorma ay ka baxayaan ciidamada sheeye Itoobiyaanka ah gudaha dalkeena Soomaaliya ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka midowga Afrika ee ADMIS ee ka howlgala Soomaaliya waxaana dhamaantood laga saari doonaa dalka si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ADMIS ay ka socdaan ee dalkeena ku sugan sida Kenya, Burundi, Uganda iyo Djibouti. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ADMIS ee dalka ka baxaya lagu daro gabi ahaanba ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo arintaas sheegay inay tahay go'aan dowladda dhankeeda ay gaartay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dhamaadka December ee sanadkan 2024 la qorsheeyay in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya taas oo sheegay in lagu gol xarayo difaaca dalka Soomaaliya in la soo xiro dhammaan xuduudda in la wadaagno Itoobiya ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa aad u badan lagamana hayo tiro rasmi ah maadaama ay jiraan cutubiyaan ka tirsanay ADMIS oo si madax banaan ama ka madax banaan howlgalka midowga Afrika u jooga dalkan Soomaaliya taas oo ah xadgudub kale oo weyn oo Itoobiya qarannimadeena ay ku soo qaaday Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya aysan hadda kadib ilaa loo ka sii ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya isla markaana la qorsheeyay in gabi ahaantood laga saaro dalka dhamaadka sanadkan 2024 hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay uga sugan yihiin waxa kamid ah Baydhabo oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay degan yihiin Gedo Bakool iyo Hiiraan dowladda Soomaaliyeed ayaa hadda shaacisay in ay ka go'an tahay in bilo gudahood dalka looga saaro dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xindaabka gudaha Soomaaliya dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxa ay saaxiibada caalamiga kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda midowga Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya muddo hal sano ah oo ku beegan Janaayo 2025 sida uu qorsheysan dowladda Soomaaliya ciidamada cusub ee Janaayo 2025 ka howlgeli doona dalkan kuma jiraan kuwa Itoobiya waxayna u badan tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidanka ADMIS ka tirsan ay sii joogi doonaan dalkan kuwaas oo wax laga bedelayo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo magaca hadda ay ka howlgalaan xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirkaas ku sharaatay waxayna gaartay heer labada dal ay kala xirtaan safaaradaha iskuna hanjabaan Soomaaliya ayaa raasatay garbo caalamiya waxayna muujisay in dhanka diblomaasiyadda ay u adkaatay Itoobiya sidoo kale Soomaaliya ayaa u diyaar garowday haddii Itoobiyaanku wax ku raadiyaan gacan ka hadal in awood dagaal ay uga hortagaan awoodda ugu weyn ee Soomaaliya ku tashanayso waa Turkiga oo saxiixay in 10 sano uu difaaci doono badda Soomaaliya muddadaasi waxa lagu dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya sida lagu xusay heshiiska waxaana la soo saari doonaa shidaalka Soomaaliya muddo 10 sano ah oo ciidanka Turkiga dalkeena ay joogayaan Abiy Ahmed ayaa hadda bilaabay inuu qaladaan u dirsado saaxiibada caalamka si ay ugu yaraan uga hadlaan Soomaaliya oo aan looga saarin wadamada safka hore ee qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya kaas oo lagu xalin doono sida la sheegay in ciidamadaas ay sii joogaan sanado kooban dalkeena hase yeeshee Itoobiyaanku iyagoo walaac ka qaba ka bixitaanka dhammaan dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya ay haddana raasanayaan taageero gobolka iyo caalamka gaar ahaan Mareykanka iyo midowga Yurub oo dhaqaalaha holka ka cusub bixin doona waxayna kala xaajoon doonaan in ugu yaraan ciidanka Itoobiya 2000 oo kamid ah loo ogolaado in Soomaaliya ay sii joogaan taasoo dawladda Soomaaliyeed ay diidan tahay dhankeeda inay aqbasho joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha dalkeena Soomaaliya Abiy Ahmed maanta qaylidiisa iyo baroortiisa ayaa baxaysa isagoo hore ugu dhiiraday in si gardarro ah ku qaato badeena maanta wuxuu barayaa madaxda Soomaaliyeed wuxuu dacwo u tagayaa caalamkii isagoo markaa sheegaya in Soomaaliya ay ka saarayso dalkeeda taasoo hadii ciidanka Itoobiya ka baxaa wadankeena qasaaro ku ah Abiy iyo dawladdiisa maadaama dhaqaale fara badan ay ka helaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalkeena dawladeennuna maanta talaabo geesinimo iyo bogaadin lahi qaaday si loo dabar jaro xabashada doonaysa in badeena ay qaataan ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa warka soo saaray duqeyn cusub oo ka dhacday Puntland xilli qasaaro culus halkaas laga soo sheegayo militariga Mareykanka ayaa sheegay in 12 bishan May lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland 3 dagaalan ka tirsan kooxda Daacish Afrikom ayaa sheegtay in duqeyntan ay ka kaashadeen dawladda federaalka ee Soomaaliya duqeyntan ayaa waxay ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaasii 7 kilomitir dhan koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Soomaaliya ayaa weli muhiim u ah ammaanka bariga Afrika ciidamada Mareykanka ee Afrika waxay sii wadi doonaan tababarida la talinta iyo qalabaynta ciidamada saaxiibada la ah si ay u soo qabtaan ISIR gicisada ayaa lagu yiri warka soo baxay Afrikom ma jiro wax qasaaro ah oo duqeyntan ka soo gaadhay dadka rayidka ah sida ay sheegeen taliska ugu weyn Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Afrikom taasoo muujinayso in sheegashadii Puntland ee dhawaan ahayd in dawladda ay saxo kala fulin ay been noqonayso marka la fiiriyay Mareykanka uu xaqiijiyay warka ah in dawladda Soomaaliya oo garab ka helay Mareykanka duqeyntaas ay fuliyeen duqeyntan cusub ay imaanaysa xilli doodkii hore ay dawladda federaalka Soomaaliya sheegtay duqeymo ka dhacay buraha Caalmadow ee gobolka Sanaag balse Puntland ay beenisay jiritaanka weerarkaas ay mas'uuliyadiisa sheegatay dawladda dhexe ee Soomaaliya goor dambe waxa la xaqiijiyay duqeymaha ay sheegatay dawladda federaalka ay buraleyda Caalmadow ka dhaceen balse Puntland ayaa beenisay oo sheegtay in dawladda federaalka aysan howlgal ka fulin karin dhulka maamulkeeda beenintaas ayaa timid kadib markii dawladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn ay sagaashadeen saaxiibada caalamiga ay ku dileen 3 kamid ah horjoogayaasha qawaariijta iyo 20 maleeshiyo taasoo hadda karigan Mareykanku uu si cad u xaqiijiyay in howlgalkaas la fuliyay saxabiyaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo